maamulka magaalada dhuusamare ee caasimadda galmudug ayaa sheegay in ay sii wadayaan dhismaha wadooyinka magaalada oo ah qaarkood xilligani kuwa burbur xooggan ka muuqdo. Guddoomiyaha iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa kormeeray waddo ay ka socoto dhismo lagu saaraya laami ayaa sheegay in ay wax badan ka qabteen arrimaha la xiriira dhismaha wadooyinka ee magaalada dhuusamareeb. Mid ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay gacan siiyaan maamulka. Waxaan kale u baaqayaa ganacsatada caasimadda, meesha sarta ku qorantay waa ganacsatada caasimadda, labaxa lacagtiina sadaqaysta wadooyinka magaalada ku dhista in ka dhammaame 300 iyo 400 jidka kula baxdaan baqaarkaada uga dhammaame lacagtu. Maayarka caasimadda wuxuu idin taagan yahay qoraxdaas, wuxuu rabaa waqtigaas oo haysto inuu magaalada wax uga qabto. Garab istaaga sadaqada labaxa caasimadoy, magaaladiinna iyo guryihiinna hortooda dhiiqa ka buuxdo. Sharaf iyo wanaag ineyma aha. Guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in dhammaan dadka wax ku darsada dhismaha wadooyinka dhuusamareeb ay dhisayaan magaaladooda, waxa uuna sheegay inay sii wada doonaan dhismaha wadooyinka magaalada dhuusamareeb. Rabaa intii hore wax ula baxday iyo intii hadda noo haysa iyo intii wax noo keeni doontaba, ilaahay waxaan ka baryaa meeshay ka soo qaadeen wax ka khayr badan, ilaahay inuu u geliyo xoolahooda iyo awlaadoodana ilaahay inuu ku ilaaliyo, waalidoontoodii dhimatayna ilaahay inuu ka thawaabiyo. Dadku horta wadadan waxaa dhisaya waa isxilqaan, dadka xoolahoodan ku dhisayna dadkan dhisaya. Ma jirto hay-ad hawshan naga gacan siinaysa, ma jirto dowlad kale oo aan anaga ahayn oo shaqadan wada, laakiin waxaan ku guuleysanay wado hore hadda ka hor la soo sameeyey, wadadan haddana waa bilownay, wadooyinka magaalada oo dhan aan dhisaynaa haddii ilaahay idmo. Waxaana ku dhisaynaa dadka reer galmudug xoolahooda iyo samafalayaalka meel walba jooga raba inay wax la baxaan. Wadadu waxay ka mid tahay waxa la geliyaaho waxyaabaha ugu waaweyn oo ilaahay loogu dhowaado. Cabdullaahi Warsamo Roobley, warbaahinta qaranka dhuusamareeb. Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.